madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal dhanka dhulka ah ku marayay degmooyinka xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu maanta socdaalo kala duwan ku maray degmooyinka Cali Xayd, Fardo lagu Xidh, Gaarisa iyo Garba Dadar waxaana wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si diiran loogu soo dhaweeyay degmooyinka kala duwan ee uu socdaalka ku marayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Garba Dadar ee gobolka Awdal waxa uuna halkaasi kula hadlay shacabka ku nool degmadaasi waxaana hadalladiisii ka mid ahaa Garba Dadar mar waxaan uga baahdaqayaa soo dhaweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaynta iyo walaaltinimada oo muuqatay inuu soo dhaweeyseen anigii waftigo waan idin ka mahadnaqaynaa mahad ballaaran oo ka shala waan idin ka mahadnaqaynaa mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray saddex sano ka horreysay oo aan idinka codsaday walaalayaal iyo codeeyo oo warqad yar igu ridaa waxbay taraysaayeen inaad warqaddii kala hadla'aan ku rideen oo Garba Dadar boqolkiiba boqol kulmiye soo baxdayna idinkuna taa waa igula xisaabtami saano maanta haddaad ibacad joojisaan oo tiraahdaan waran waa adiga inayna waxaa sal qabanaya waxa ma hayne iyana waa u taaganahay waan ka jawaabaya dadkii igu horreeyay iska wuxuu qabsaa bilaabay Awdalba ka bilaabatay maantana haddaad iska wuxuu qabsaa ku dhisteen qaar kaloo badan inay ku dhisteen waa la sugayaa dowladduna taageeradeeda la daba joogaysaa Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo isdhexgal iyo ina waxaan la qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan Soomaaliland wada caalamku u dhiso oo baaranka adduunka inaga soo gaadha wada qulaal la siiyo ilaa hadda teena waxaan u garanay in loo yacooda ka soo baxdo oo ay boor ma tagto maamulka degmada Garba Dadar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo madaxweynaha ku weelinayay safarkiisa goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen marka madaxweyne waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Garba Dadar adiga iyo waftigaad wada taba dhamaantiina waxaan lagu soo dhaweynaa si gacmo furan ah magaalada Garba Dadar maaha markii horeysay ee timaado waa markii labaad ee timaado adiga oo xisbiga kulmiye gudoomiyeyga ah ayaad halkan igu timiday weli waan xasuusanaa abaalkii dalkan ka gashay madaxweyne qodob kaliya ka hadlayaa dadka xeebuhu u caydhoobay waadigii ogaa afar magaalo ay ku soo urureen lugahayii iyo gargaara Garba Dadar iyo Gaarisa 14kii cishe kaarbedelka ay noo haday in la yiraaho lugahayii uun baa la ii dhigayaa ummada inta leeg waxa weeyaan dhib ay nagu tahay qoraal baan soo sameynayna soo sameysanana commissionka qaranka aan u la imanana madaxweyne inaad arrinkan naga gacan siiso aad ugu mahadcelinayaa si gaar ah wuxuu isku xiray inuu isku dayo in wadamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyada Soomaaliland maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho ka muusa kooyin Kenya wuxuu socday waxa ahayd ummadan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxa aynu ugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo xaqeena inuu soo rido labo Jabuuti oo nahay wadan aynu jaarnahay isku cimilanahay isku dhaqanahay isku dadnahay isku dhaqaalanahayna uu ku xujisiyay taalaftadu waxa sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkeena ictiraafki laga helo nolosha muwaadinkana saameynteedii la wanaajiyo waxaan kaloo madaxweynuhu sidoo kale soo dhameeyay oo Jabuuti kala soo hadlay sidii takooshi wax looga lagala qaban lahaa iyo dakadii saylac aan loo balaarin lahaa taasi waa guulaha madaxweynuhu soo qabtay marka aan ugu hambalyeynay madaxweynayna waxa aanu soo marnay loo yacado oo si qurux badan iyo karaamo leh lagu soo dhaweeyay sidoo kale madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Gaarisa waxaana halkaas ay kula hadleen shacabka ku nool degmadaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhamaantii waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Gaarisa magaaladu waa magaalada marka hore waa sariska ciidanka qaranka saligiisa kolay meesha ciidanka ku badan carruurtu way ku badan tahay waa iska yar dal badanay macallimiintu yaa iska tahadaan lahayn waxay leedahay iskuulo ayagu dhisteen oo kanu ka koob yahay mushaharka xitaa macallimiinta
intii ay leeyeen baa bixiyaan aad bay ugu mahadsan oo wax qabad waanu soo dhaweynaa wax kasto ay qabiyaan qabsanayaana waanu ku taageersanahay dhibaato nabadgelyo kama jirto waxaas laakiin kooley loo baahan yahay marka de laba dumar isku yahay xaafad isku yahay aan laba askar oo bilaysay halka yar fariista saldhigaas uu ka dhiman yahay waxaan aadin ku hanbaliyeenaya soo dhaweyntiina wanaagsan iyo ay la xalaysay inuu heeganka u ahayn degmanimadeenu kale dadku degmo doondoona waa tan xalaysiin xansan leh de intaas aanu kale si dhawaanaba ku xidhanso inuu wax qabsano aad baan idin bogaadinayaa runtii dhulkeena saa u dhisateen waxay muuqatay waxa waraabihii adeerta waa bariga oo waxba garanayn waxaa laadi waxaanu garanayn xabadin baanu sii qorin baanu isla hortaaganna waanu isdhamaynay dowladda xooleedii iyo maxaytu hantideedii halkaasay ku dhammaadeen waanala kala celinaya laakiin idinku waa idinkan dee dalkeena dhisaya ee ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen yacni ma aha waxaanu kaba fikeri karo marka aad baanu idin bogaadina aad baanu idin ammaanaynaa soo dhaweyntan madaxweynaha aad soo dhaweysan iyo waqtigiisuna aad iyo aad waa mid aad u qiimo sarreysa oon runtii waxaanu idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan soo jeedka badan waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar sidaa noo soo dhaweyseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihi walaalkii jira ahaada markaa fariinta dira waxay waliyo dhallinyarada dadku waa inuu walaaloobaa cabdicasiis jaamacige goobjoog tv boorama